magaalada Boorab ee xarunta gobolka Awdalna maanta waxaa si rasmi ah uga furmay kal fadhi ay yeesheen golaha deegaanka magaalada Boorab xilli aanay 3 sano u dambeeyay wax kal fadhi oo caadi ah aanay yeelan mudanayaasha goluhu waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi Dabshid oo faafay warkaasi ku saabsan magaalada Boorab noo soo diray kala fadhigii ugu horeeyay kadib markii Saleeban Xasan Xadi loo doortay maayirka degmada Boorab ayaa maanta ka qabsomay howlka dawladda hoose ee degmada Boorab kala fadhigana ajendayaashiisa ay ka mid ahaayeen ansixinta miisaaniyada sanadka 2019ka ayaa ugu horeeyay buu hadalka qaatay sharaxayna ajendayaasha kala fadhiga maayirka degmada Boorab Saleeban Xasan Xadi waxaan ugu talagay iyaguna hawl bay ku maqan yihiin oo cudurdaar bay ku maqan yihiin oo 23 qof xilibaan een hawsha golaha deegaanka hadii aw la oran jiray kala maqan yihiin maanta way dhameystiran yihiin waxana meel loogu soo wada jeestay in golaha ayna degmada la hormariyo inta muddo noo hadhay hadii Ilaahay raaxdo ee miisaaniyada 2019ka waxay korodhay kulay faafaynta waxa agaasimaha ku rajin doona ee 400% bay korodhay tii sanadkii hore marka loo eego taas waxa keenaysa oo ay in oo muujinaysa in wax qabadka iyo dakhliga degmadu marba marka ka dambeeyso kor u inaba kor socdo kol haduu dakhligu kor u kacayo waa in wax qabadka degmaduna kor u kacso sida ay ka muuqataa wadooyinka iyo meelaha kale bulshada reer Boorab ma doonina inaan halkan farin uga gudbino hawsha aan maanta u fadhina waa mid dantooda ah waa mid danta degmada ah waxa goluhu maanta u fadhiyaan ay ka hadlayaan ay ansixinayaan iyagana waxa laga doonayaa qodobada halka ka soo baxa ee golaha deegaanku ansixiyo cid ka hor iman karta inaan jirin ay tahay baarlamankii degmada sifaha sharci loogu soo doortay inay yihiin waxaan maanta isku nimidnay inaynu ka doono ama kal fadhigii furno miisaaniyadda 2019 maanta bishii 8-aad been 8 bishii 12-aad 2019kiya ee todobaadiya waxaynu maanta ay gudagalaynaa oo xilbanaanada badankoodii fadhiyaan gudoomiyihii fadhiya wagaasiin maaliyadii fadhiya in laga doodo miisaaniyadii 2019 iyo miisaaniyadii 2018 wixii soo xirooday iyo kadib markii uu soo ilaaday kala fadhigana isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Boorab ayaa maayirkii xilbanaanadu waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah xafadaha baahiyaha gaarka ah qabay kamid tahay xaafadaha ayaa iyagoo ballan qaaday inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhismaha jidka isku xira xaafadan iyo magaalada inteeda kale nasteexada audio weyn kalsan TV Boorab.